مناسبه نهايه مدبلر اسلام مركزنا كقبسونتي حلونت دوكسيغا نور سيكندري سكول مغالدا برعايا هيد مناسبه بلاران تاسو لوغو دافرويسن دوكسييت كعصب لبا كون سغالي تبن لبا كون لباتن اسلام مركزنا لوغو سو غبغبين اي سن دوكسييت كي دمادي مناسبه دنا يا وخا كسو قيب غلي مسؤولين كترسن وزاره وخبرشه غوبلكا توغدر والدين اردي اي سدو كليت مامولكي معلمين تدوكسيغا نيال نور مغالدا برعو وغورنتي مناسبه دن بلاران لوغو دافرويسن دوكسييت كني subax ka hadlay isla markaasina faafahinka bixiyay u jeedada munaasabada iyo taariikhda dugsiga sare aan nur sheekh abdii qani oo saalax ah maamulaha guud ee dugsigani walaal hafladda u jeedadeedu waa hafladda furitaanka dugsiga oo badanaa dugsiyadu ay qabsadaan oo loogu talagalo in ardayda dugsiga ku cusub lagu soo dhaweeyo iyo waalidka ku cusub in ardayda guud ahaan la dhiirigeliyo sanadka waxbarasho ee aynu bilownay la dhiirigeliyo in la wada socdo oo la isku baraarujiyo waxbarashadu tiirarka ay u baahan tahay si uu ilmuhu u aflaxo oo ujeedkii aynu ka lahayn uu gaaro waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada hareeraha haya muhiimadda waxbarasho oo waalid iyo macalin iyo arday bale in loo biyaysto oo waxbarashada baa ka asala mid sharci ah noqoto mid kaloo samcan xawi maadaan noqotee waxbarashada ayaynu horumar bulsho ku gaari karaysaa waxay ku horkici karaysaa bulsho inay meel gaadho in ay waxbarato inay dadka aqoonta leh dalkeeda u soo jiido waxbarashadu walaalayaal waa ta bulsho mid ah oo wax qabanaysa samayn karta wax qabsanaysa fi aakhiraba geesta kale waxa halkaasa hadalo kala duwan ka soo jeediyay doctor cabdiraxmaan axmed raage gudoomiyaha hay'adda wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka togdher sidoo kale tan ka mid ah waalidiinta dugsigaasi sheekh suldaan yuusuf cabdi cawd hormuudka kulliyadda shariicada jaamacadda najaa sheekh cabdi fatax ismaaciil iyo sidoo kale to gudoomiyaha hay'adda geeska afrika ee gobolka togdher shaafic nuur jaamac iyo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdher waxaani dhammaantoodba tilmaamintayada waxbarasho ee dugsigani sare al nuur iyo kuna bogaadiyey maamulka macallimiinta iyo sidoo kale cid kasta oo tacab gelisa dugsigaasi maamulka iskuulka ee aad iyo aad hadhi habeen u taagan sida ay u horumarin lahaayeen ubadkeena iyo waxbarashadiisa geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulay sidii tayadoodu ay u noqon lahayd tayo waxtar leh taasna waa mid la taabtay weeye xafladan markaa ilmaha loo sameynayo ama furitaanka dugsiga ama xiritaanka markaa qoladii hore ee baxday aad iyo aad baa markaa idin u mahadsantihiin horumarku waxa weeye wuxuu ka bilaabmaa halkaa maanta ay taagantun buu ka bilaabmaa waayo maalinba waxbaa lagu darayaa sida imika maamuluhu noo sheegayay waxbay kordhinayaan sanadka dambeeya haddii markaa tashriicida sameeyo inakuna aynu dhiiri gelino oo ardaydii aynu markaa aada ugu dadaalo lafteeda way sii kordhin doonaa iyakuna marka aad bay u mahadsan yihiin waalidka waxa saaran xil weyn xilkaa weyn in inaku qaadno oo marna macalinkaa waajib kale marna waalid kaa leh inta badan waalidku ilmuhu la joogaa iskuulkani waa ka sheegan yahay gobolka weliba marka la eego xagga sekondariyada waayo iskuulkan ilmuka joognaa waa thanawi ama waa sekondari weeyaan sidaa la sheegay kolley imika sanadkan aniga ardayda baxday waxbaa ku leeyahay kuwa dhigta ee ku sii dhiganayana waa ku leeyahay kuwa hore oo xiliyo badan ka baxayna waa ku lahaa wixii arday sekondari iga baxay halkanu bay ka baxeen marka waa iskuulka tayadiisa iyo culimadiisa iyo maamulkiisa iyo waa aynu wada ognahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kuwa baxay waxaan leenahay ilaahay haydu ku anfaco aqoonta iyo cilmiga aad barateen kuwa marka hadda soo gelayana waxaan leenahay ilaahay haydii fudaydiyo aqoonta iyo cilmiga aad hadda markaa qalinka u qaadateen runtii aniga waxaa sharaf iya oon ku faanaya inaan ahaa markaa arday ka baxay ama dhigan jiray oo wax ka soo dhigtay dugsiga markaa cabdala la yidhahda nuuri oo runtii ka mid ah ardaydeedii waxaan xasuustaa runtii yacni aqoonta aan ka qaadanay dugsigan aan ka qaadanay waxay noqotay aqoon yacni xitaa nagu anfacda markii aan jaamacadaha tagnay waxay noqotay aqoon leanna ardayga markaa iskuulkan ka soo baxaya waa arday dhisan waxa uu ka dhisan yahay jaanibkii diiniga waa ka dhisan yahay yacni luga ama maadada tarbiyadda oo khaliyaata ayaa waxay u kala baxaysay afar kitaab bay u kala baxaysa luqal carabiya afar kitaab bay u kala baxaysa idan waa arday diin ahaanna ka dhisan maadi ahaanna
كدسة كذلك وأرضي كدسة لغة العربية كدسة لغة الإنجليزية كدسة رنتي أقول أن كبرني علمي أن كبرني إلى هاي وحنا كبرية معلمتي ما كان متعبت يا مصوبرتي إنه إلى هاي كاب المريو آخر المركز جنوني يا مركز وقول بدر أرضي مركز هاي سكول كسوة بحاء وحنا كدوية هي أرضينا كلا السكندرية كلا كسوة بحرة وحنا كدوية حاجة أخلاق وكدوية حاجة أمانة وكدوية ما دام والدين ونصف شغل الدين بدل صوب عطي وقرر أي مركز حقي نفسي سكول هاي حقي بنادك وكلها حقي لهاي كلها وقرر أيه وحنا كدوية هي سدوا كلا علم وبرتنا وعلم رسمية وقفك وقصه بحيو قليك وقصه بحيو والدحان كمركة لقاله يو قفك وقفك كله وشره هالمتر مركة وحي قفك صوبة صوبة مركة هالكا كباسية تاسره وحي عرضه يوكيان تاسره مركة ايو كالسوني aan u yeesho oo isoo isku kalsoon wixii u batay u yimaado soo baxo taa markaa waxa midheedii ay ka soo baxeen markii ay bulshadii galeen ay ardaydii ka soo baxday ee jaamacadihii galeen aan anagu hadaan wasaaradda waxbarashada doorkayagu waxa weeye ama dhamaanteen baa ay tahay fursada kaliye aynu ku isku aragno aynu ku kulanno ayay tahay goobtan dugsigan Cabdalla Nuuri aan runtiina waxa weeye دواء شعاع ما هو شعار ما هو شعاع ده كم ده شعاع هذا ينوب حياة ما يفتين كينوب حياة قبل كنا نتقدر مدارس كنا أقول قيمة بدن أيو كتيرة رنتينا وحوية يصير هالكم با لوجو صوب بندقاي أبد كي كبا حي تصارع ووية هاي نكاشيخ هاي رنتي محي تو يصير ونعكسن وربحين تينوك ينوب سيي وحوية رنتي وحوية ووح مثل رنتي ماركتي ugu dambeyntii waxa halkaas abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhamaaday ee 2018-2019 waxa Khalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta ee Star TV Burco.